Dadka naafada ah oo maanta banaanbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Isu soo baxan iyo kulamo ay dadka naafada maanta ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalooyinka Jowhar, Baydhabo iyo Kismaayo ayaa ahaa kuwo lagu gudbinayay fariimo 3 qodob. Waxaana ka mid ah 1. Dadka naafada ayaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay warbixin ka siiyaan sababta ay hay'adda naafada qaranka u xayran tahay muddo 9 bilood. 2. Dadka naafada ayaa dalbaday fulinta sharciga caalamiga ee xuquuqda dadka naafada oo ay Soomaaliya xubin ka tahay dowladaha ku midoobay CRDB. 3. Dadka naafada ayaa sheegay inay bari ka yihiin musiibadii gobolka Banaadir oo ay dad badan ku dhamaadeen. Soomaaliyeed oo naafo ah oo ku xisay xamar oo degal xamar oo ku ilmo dhalay xamar waxaan ku cadeynaynaa in aan naafada gobolka Banaadir qaraxii ka dhacay ay bari ka tahay. gudoomiye waxaan ka codsanaynaa sida maanta sababtii tobanka degmo siiba degmooyinka gobolka Banaadir waxaan lagu xuquuqaa naafada loo xuquuqaa sidoo qaraxii u dhacay Allah u naxariisay injineeriyihiisa. gudoomiye anaga magaalada Muqdisho ku dhalanay waa ku soo wax baranay mutacalimiin aan naafada waxaan lahaa ilmaheena xamar ay degiyiin haddaan qaxeeno cumar oo noo sheeg gudoomiye aan ka qaxeeno xamar oo beled kale aan aadayno noo sheeg waxaan ka codsanaynaa inaan ilqaan ah marka madaxda dawladda wadanka ayaga awl xamar oo ah ayaga wax alla wixii meelaha la soo gudboonayo ilaahay kala xisaabtama inay ilaahay ka baqaan ay naafadii wax u qabtaan ay kor u istaagaan ayaa ka naafadii watan dariiqa daadsan meelaha hooyay wax barasho iyo caafimaad iyo oo waxba loo haynin ayaa ka codsanaynaa wadanka ayaga awl xamar oo ah ayaga laga xisaabtama ninka maanta naafo qada ama ninka masaakiin oo qada ayaga laga xisaabtama yawm al-qiyaamah. سيادك شو على قاعد فيها؟ سيادك شو على قاعد فيها؟ بس على غير يقول بس على سيادك شو على قاعد فيها؟ سيادك شو على قاعد فيها؟ بس على غير يقول بس على غير يقول سيادك شو على قاعد فيها؟ سيادك شو على قاعد فيها؟ بس على غير يقول بس على غير يقول وينهم خارج وحاربنا هيئة نافذة قرنك أولس مدحوينها وصحيح بشي ديسمبر 2018 قبل حقين كتب بيسا هل سنة يا لقيتوها قوم مثل ما أهدي القرن الهدومي عالمي للصحيح انتهى القليل عربنا نافذ الصوماليات واحد دريالها ما هي قبل كبنادر ونافذ الصوماليات وإن دريالها أي حقوق ضد أي وقرا. عبد العزيز قور أحمد عبد العزيز مدالي، Somali Online Media, Muqdisho.